degmada awdiinle maamul keda saraakiisha ciidanka degmada awdiinle maamul keda saraakiisha ciidamada ciidamada shacab weynaha urka dhalinyarada hooyooyinka waxaan idin soo jeedinaynaa sida aad noo soo dhaweyseen ama aad uga soo qayb gasheen shir weynahan mahad baan kaga naqaynaa geesinimana waa in ku farxad gelinaynaa oo aad qabtaan awdiinle dhibaato badanaa ka dhacday